taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaa gaashaanle boqor maxamed axmed dheere oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa qaybta booliska magaalada ceergaabo ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaa isagoo taliye u sidoo kalena dhanbaal hambalyaha u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjaridda colaadda dheeraatay ee beelaha walaalaha ay wada degaa deegaanada ceelaf weyn u dhaxaysay anigoo ah boqor maxamed boqor axmed isla markaana ah taliye xigeenka qaybta booliska waxaan saaka doonayaa halkan inaan ka hambalyeeyo hawsha guud ahaan ciilaf weyn iyo agagaarkeeda ka socotay muddada badan ee ahayd dhibaato saameysay deegaamadii iyo dadkii dhulka yaaliga. Runtii waa hawl u baahnayd in si adag looga hawlgalo. Waan hambalyeynayaa, waana shaqadii aan nagu lahayn ka madax dhaqameed ahaan iyo booliis ahaan ba anigu labada dhinacba waan kasoo galaa. Laakiin duruufaha jira awgood ayaa waqtigan aan ii saamixin inaan ka qayb galo. Waxaanse muujinayaa shucuurta iyo dareenka aan ka qabo in hawsha wax laga qabto inay tahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyeynayaa raggii waqtigooda ku lumiyey ee muddada badan u fadhiyey ee Ilaahay ku ilhaamiyey inay ku dhammaato gacantooda wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa miisaanka xasanaadka in loogu daro waayeelka isugu yimi salaadiinta guurtida waxgaradka boqorada uqaasha iyo dhammaan dadkii meesha ka soo qayb galay. Waan ku hambalyeynayaa arrintaa. Marka labaad, waxay qabteen hawl loo baahnaa oo iyagana Ilaahay kulley demisanka xasanaadkana ugu dari doona. Waana shaqadoodii anigoo ka mid ah dhaqameedka ugu faca waaweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hawsha guud ahaan waa qaadanay, waxay xukumeen dadkaasi, waayeelkaasi waxay xukumeen, waa qaadanay. Anigoo ka tarjumaya labada beeloodba ee walaalaha ee deegaanka wadale waa qaadanay, waana ku hambalyeynaa. Boqor maxamed axmed dheere ahna taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag waxa uu sheegay in howlaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag ka taagan ay rajaynayaan in sidaasi si la mid a loo dhammaysto. Sidoo kale waxaan rajaynayaa arrintaasi iyo arrimaha kale ee gobolka ka jiraba inay u dhammaadaan sida ay dadkaasi u dhammaatay hawshoodii ay u aqbaleen. Waxaan aada ugu sii hambalyeynayaa labada dhinacba wax dhibanaha iyo dhib loo geystahaba sida ay u qaateen go-aamadii loo yeediyey ee ay u tuseen inay kalsooni buuxda ku qabaan inay nabadgelyada u baahdeen in loo reer Sanaag oo dhan ba u baahan nabadgelyada, Soomaaliland oo dhan ba u baahan. Waxaan odhan lahaa nimankaasi kaalinta ay istaageen maanta reer Soomaaliland oo dhan baa u mudan in la hambalyeeyo. Gabagabadiina taliye ku-xigeenku waxa uu bulshada deegaanada ceelaf weyn degta ugu baaqay inay ilaaliyaan go'aamada nabadeed ee ka soo baxay dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degaa. Waxaan dadka reer ceelaf weyn ugu baaqayaa iyo agagaarkeeda dega ama reer Sanaagba ugu baaqayaa inay ilaaliyaan waxa go'aanka halkaa ka soo baxay maanta uu noqdo oo aanay arrintaasi dib u soo noqnoqon nabadgelyo xumada ahi ee inanaafaysay ee dadkeennii waxyeelaysay ee xitaa cirkii Ilaahay naga gurisay. Waxaan leeyahay maanta aan Ilaahay wada barino inagoo gacmaha haysaysanna go'aankaasi marka uu soo baxay aan Ilaahay wada barino. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.